siyaabo fara badan baa jirto oo mataqaana wadamadan aynu ku noolnahay. Waad aragtay dadka dee sida loo caawiyo ee niyadooda loo dhisay ee meelaha lagu hayay ee lagu taako, waad aragteen dee. Marka runtii aad iyo aad baan ugala talin lahaa dadka wadankay ku nool in aanay dadka walwaalan ay shiidayaan ay caayaan ilain qofkaas uu waalan yahay ay ka daayaan waxay ku wadaan oo ay dadka niyadda u dhisaan ay caawiyaan ay soo dhaweeyaan way qofku wuuba iska bogsan karaaba berimahaasaa dambe wuuba iska bogsan karaa qofku ilaahay baaba u soo celin kara dee maskaxdiisii. Taasi ahayd daawadayaal, khadka telefoonku wuu furan yahay, laynka telefoonka toos wuu furan yahay. Hadda khadka telefoonka waa soo geli kartaan oo toos waa soo geli kartaan. Halkan waxaa laga soo diray hambalyo baa halkan laga soo diray guur Samse Maxamed Cabdi iyo Xasan Cali ugaas oo ku aqalgalay magaalada Boosaaso, arooskooda ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland. Xasan iyo Samsamba wax la leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, diintooda iyo dalkoodana anfaca. Annaguna waxaanu leenahay aamiin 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 baanu leenahay, noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Qadka telefoonka ku jira bay ila tahay qofka ugu horeeya telefoonka qaban doona. Alo, asalaamu calaykum. Noqdana leenahay daawadayaal, waa haween adinkuna hambaryadii guurka iyo salaamihii iyo dhalashooyinkii iyo wax walba halkan baa soo marsan kartaan. Xasuusan in barnaamijkani qeyb wuxuu ka yahay salaamaha, in aa soo dirsataan salaamaha iyo in hambaryada guur soo dirsataan, sidiini kalan aa noogala qeyb qaadataan hadday noqoto majaajilo iyo heeso iyo dee sida kale waqtiga yar kooban aynu haysano inaynu halkan ku kala faa'iidaysano bay ila tahay. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxma waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, jeclaan lahaa meeshaad igala soo hadlay sidii sheegtay walaalo, iyo waxaad igala qeyb qaadanaysa barnaamijka. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Talyaaniga, gaar ahaan xaafadda Kaaraminaayo. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Maxamed Xasan, salaamayaa saaxiibkay Cadnaan, waxaan salaamayaa Maxamed asxaabteeda oo dhan. Walaal, waxaan kale waxaan kusoo gudbin lahaa waan arkay dhibaatooyinka, waan arkay in hadduu ilaahay idhaahdo waxaan odhan lahaa walaal ha laga daayo dadka dhibaatooyinka iyo waxa. Walaal, waxaad ka wadaa dadka iyagoo wax yar u dhiman yihiin, aanay bade maskaxdoodii loo leeyahay waad waalantahay lagu caayiyo. Ha walaal, waa dabeecada aynu iska leenahay oo qof caadiya shiidaya maanta la dooga lacaan yaleeya qofkan ugu waasho uu waalan yahay soo maaha, si qofkiiba uga sii dhigo. Haa walaal, saasan leeyahay walaal. Aad baad walaal u mahadsan tahay, aadna kugu mahad celinayna. Miya jirta wax kaloo nagala qeyb qaadanaysaa? May walaal, may asxaabteeda dhan baan salaamayaa, gaar ahaan walaal waxaan salaamaya, aad u salaamaya saaxiibtay Boqolley. Walaal, anaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa adigii kalsan oo dhan. Ay walaal, aad baan kuu salaamaynaa adiga iyo inta Talyaaniga ku noolba, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Ama mahadsantahay. Runtii waxyaabo fara badan baa jira, dhaqamo fara badan baa jira oo aynu leenahay, oo yacnii qaybna ka wanaagsan qaybna mataqaana ay ka xun. Waxaa fiican mar walba inaynu inta wanaagsanta aynu soo qaadano, inta wanaagsan aynu isticmaalno, inta xunna aynu iska reebno. Waxaa la eegtaa wadamada, waa la eegtaa kale aynu ku noolnahay westernka, wadamadan westernka aynu ku noolnahay kolley badana waxa ay sameeyeen yacnii intii wanaagsanaydna way soo qaateen, way isgarayaan, intii xumaydna meel bay iskaga oodeen. Yacnii markaad eegtid see u dhaqmayaan cadaaladooda iyo mataqaanaayeede waxyaabaha faraha badan le ay ku dhaqmayaan, waaba diinteena islaamkay bay kasoo qaateen weeyaan intiini wanaagsanayd. Waxaan u egtaa inaguna intiini xumayd, intaynu qaadan iyo iskarina, intiini fiicnaydi diinta ku jirta aan ka tagnay. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Walaal, magacaaga ii sheeg, kasoo hadlaysid? Walaal, magacaygu waa Nisaan, ka soo hadlayaa London. Nisaan? Mar dhaweyd su'aasha. Nasra la yidhaaha walaal. Nasra, walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Walaal, Nasra, macaan maxaad igala qeyb qaadanaysaa? Walaal, maca halkan waxaan ka salaamayaa habarinta joogta magaalada Hargeysa. Hayey, maasha allah. Iyo habarintayadna joogta magaalada Itoobiya iyo caruurteeda. Adigana walaaqaal, aad baan kuu salaamayaa. Ana walaal, macaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Miya jirta wax kaloo nagala qeyb qaadanaysa caawa?
may wala ma aha maasantahay. Hayi walaal, aad baan kuu salaamayaa aniguna. Intaad salaanteen waxay ila tahay in salaantii kaa guddoomeen iyaguna taateeda ay kuu soo dirayaan israay. Thank you, aad baad mahadsantahay walaal. Salaamuhu waa wax furan oo aad doonaysid salaanta inaad halkan ka gudbisatid. Barnaamijkan timeka yar ee kooban aynu haysano kuna sakalsan TV wuxuu idinku furan yahay inaad timekiina yar ka faa'iidaysataan oo aa salaantii dirsataan oo aa hambalyadii dirsataan. Marka kulli runtii anagu aad baan isoo dhaweynayna haddaan nahay Carson TV. Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macnaa aad baan kuu soo dhaweynayay. Walaal xagga digala socodaysaa, magacaaga? Walaal waxaan kaala soo hadlayay. Wiyadan magacayguna Hoodayaan. Hoodayaan, xagga digala socodaysaa baa tiri? Sweden. Sweden walaal. Aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayay. Isfaare ka soo hadlaysaa. aad baan hooda ayaani ku soo dhaweynaya walaal macan, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa? Walaalo waan dhow ahay, waxaan rabaa inaan dhalasho hamballe dhalasho diro. Haye walaal macan, way kuu furan tahay. Okay, waxaan rabaa walaalo Firdiis Yasiin Xasan oo wiil ugu dhashay magaalada Burco inaan u hambalyeeyo. Maasha allah, wiilka matar waxaan leeyahay matar soo barbaarkii dalkiisa dadkiisa waa facalaha kaa dhigo. Maasha allah, aamiin aamiin. waxaa kaloon rabaa walaalo inaan iyadana tahniyad aroos uga diro mataane isku guurtay magaalada Dirdhaba oo haween Fadal Ismaaciil iyo Yaasiin, isagana waxaan leeyahay idinkuna ubad kheyr qaba allaha idin farasiyo labadiis isku waara noqdaysaad. Aamiin aamiin aamiin. Anaguna waxaan leenahay noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qaba ilaahay kala siiyo dalkooda iyo dadtooda waafaca. Aamiin walaal, aamiin inshaallah. Aamiin walaal macan. Wax kaloo aad nagala qayb qaadanaysaa mii jirtaa walaal macan? aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Daawadayaal, taas waxay ahayd salaantii iyo hambalyadii bay ahayd. Way idin furantahay kulliba, waa chance halkan idinka furan weyaan ka gudbisan kartaan. Laakiin waxaan caweyskii kale ayaa inoo dheer oo waxaan rabaa dee sideen kale inaynu waa caweyno oo aynu caweyska wada qaadano kulli. Sheeko kale halkan iyaduna ii taalo, halkan aan doonaya inaa ila qaybsataan. Bose ha ahaatee, horta sheekadaaba intaanay noo gudbin, waxaan doonayaa in aan qadka telefoonka ku wareegno oo ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaas uu ka baxay horta. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaas waxaan maleynayaa caawa cilada khadka telefoonka, cilada telefoonka caawa siir dhaafdhaaf siisoon. Tani waxay ku sugan tahay sheekadan, waxay ku sugan tahay sheekada qurbaha. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal aad baan kuu salaamaya. Walaal aad baan kuu salaamaya, anigu kuu soo dhaweynaya magacaaga. Waalaykum asalaam waraxmatullah. May maqashaa walaalo? Waan ku maqlaa walaal. Haye walaal, soo daa, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa? Waxaan kaala qayb qaadanayaa intay iyo qaraabadayda salaamay. Haye walaal, way kuu furan tahay walaal, soo daa. Halo? Walaal, waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta dalka maxay ahayd Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo la dhaho. Haye walaal macan, haye wada hooyo oo joogta dhanka Ingiriiska. Haye walaal macan. Iyo walaashay oo iyadana joogta, iyo maxay ahayd dhan baan salaamayaa. Waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimada Johannesburg. Maasha allah, maasha allah. Meel dheer baad igala soo hadlaysaa? Haa, in badan baa laynka ku jiro ii dhecla. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macan. Magacaaga ii sheeg. Barnaamijka dhamays baa layidhaa walaal. Dhamays walaal, dhamays. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijka wax kaloo nagala qayb qaadanaysaa ma jirtaa? Dhamays ay maya, maxay ahayd waxa kaloon kaala qayb qaadanaya ma jirto? Hees makaa dalban karaa? Walaalo, anaga heesaha lifeka musica ma sii dayno, laakiin qudhaada adiga heesta noogu luqayn kara haddaad jeceshahay. Hees noocaa jeceshahay kugu luqeeyo.
أني هسا أذوق تعيش أي ميتة هسا أذوق مر ورب كله قيسين وكان تقول لك شوكت تعيش أي مر وربنا قاعد نفتح هذا قنعية والله إذا سبب ما تشرينا يكون قنعين هذا جي إنك لو ورا معي أنا جي إسكاك أنا جي إسكاك لو هذا جي تكون قنعسان تعالى يا نقولنا هلو لما يسوى بغضة بيلا تاي لما يسوى حلاي دبي يقول سوى نقو أو واحد أدوك جعش أيو تشويس كاقة هيس دي تاي أدوني سيدنا أدوك حالكن يقول قيسيد أد كاقة معانا تقول قيسيد يقول سوى نقو أو مركاس تا إيسو قد بيوان لاي هاي وحول بوقف كدو خيس وي هاي أما أو تشعلي هاي إنو يقول قيو هداي قبا نقطو عدي هيس نقطو عدي برامبر نقطو انتبا أنو حالكم حنو فردين انكا دقيستو أو أن مر وربا هاي هاي طبعا أن هلو سلام عليكم عليكم السلام كالتون واكو سلام يا ولال ومحمود جامع محمود جامع عادي يد بكو سودوين يد نوكو سلام يا ولال سودو عاوة ولال وين كورتا وكان مشغول وين كورو كل مسو هذي ولا وين كنت محمود ولا لما العزوب سلام كشي لا تقول سلام يا كالتون أنا عاد بكو سلام يا عاد walaal marka dadku salaano meesha la imanayaana meesha caawis ma majire caawiski dadka inta badan aanen way ka yara gabadeen maxamudow marka waxba anigu hadalka sheekooyinkaas u bisay xaq u dheeraan maayo laakiin de anigu heesta helaysu ma ku wada marka heesta ay u taqaanay haye soo da soo da marka kaltuun ee goorma ugu dambeysay fanaaninteeni hore عبد القادر حسن الى ان حارسته يو هيبه محمد هيس ودا قبا ما كو هي عاوه ما شاء الله هي مركز وحالده دحان قال لي يا دج شباحي وحان قال قدح لسيح زي قلت كي قال لي باح كريمي دردن دردن الحق يا دس بزيزه قسينك علينا هذي gargoor kii auska daaqay wali bageshiyan ka qaadi leen samir kama gabowdi daran daran bam hadani sugeeriyo ne la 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 e gugeen waka samade aroos leeno gangame dendirin e maxa ada igu gado dhay maxaan gawsa haqaniinay maxaan gabalay waaye gacmaha aan seere u baxshay gargaar weydiistay ebe asaagay ogolyayaa maxaan gooni joogahaaday daan daraan egadoodshi maxaan ku ooyey ilmadii aan gabax ka siiyey maxay goondahayga qoysee egadaadu tilmaantay weeye daran daran da ee dhibtii soo gabagabowdo ugeen waa ka samade gaxdi nafsi aynu male ema xaanistu gooba jeexay anoon guuriyo habeennimo gantaala la ii cabaystay daran daran egertaydaanaanu sheegan anoon gardaraysan aadmiga maxaa godob la ii xambaarshe ilna samir kama gabowdi daran daran dan adani sugeeriyone egugeni waka samade aroos layno gangane emaha maxaan isu gooba jeexay waay kaloo deeraali ah galtuuray yaa walaal marka aad baan ku salaamayaa galtuuray marka ee khayr baan soo ognahay aan u duxad dadkan salaamaha la wardiyo un deedku meel ka salaas kala wada hadlay salaantu waxay macno sameeyay inuu garab maayo aweyska kala maxay tahay kolleyba oo aynu barnaamijka fadhiisanayo waxay tahay inaynu caweys ku wada qaadano halkan haday noqoto hees dabcan sida maxamuud ugu luqeeyo kale maxamuud aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamuud waa shaqsi aad iyo aad u qaali ah igu xidhan barnaamijka ku xidhan aad baan ugu mahadcelinayaa mar walba kun jeer toban jeer maxaan ku dhahdaa ayadi aad iyo aad u mahadsan tahay codkiisa macaan oo habeen walba dabcan halkan iigu deeqo oo kolba daheesba heesta ka qaalisan tahay ee ay ka qadiisan tahay filimka heestaas oo kale hawmanwalba guriga fadhiya xasuustay halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu
walaal aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Magacaaga iyo sheekada ka digalo soo hadlaysid walaalo. Walaal aniguna aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga wax bay dhawaan aniga hayshegin. Hayshegin? Hayshegin waxaa ka soo hadlaysaa? Walaal waxaan kaa u soo hadlayaa dalka Jarmalka. Aye, soo dhawo walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Walaal aniguna aad baan idin soo dhaweynayaa. TV-ga waan ku xiranayaa, aad iyo aadna waan u jeclahay TV-ga Kalsan. aad baad u mahadsan tahay walaal, anaguna aad baan kugu mahadcelinaynaa barnaamijyadiisana. Walaal aad iyo aad baan ugahelaa. Waa TV bulshada aad iyo aad wax fiican usoo kordhiyey. Thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka walaal aad iyo aad baan idin salaamayaa. waxaan kale doonaya inaan kaga salaamo xaaskayga. Haye, waayo kuu furan tahay. Nimcad iyo Faarax. Haye, maasha Allah. oo joogtaydan oo Jarmalka. waxaan kale halkan hambalyo doonaya qadaro inaan igu dhalatay Jarmalka bisha koodeedii. maasha Allah, maasha Allah. haa, 12 habeen. ma garatay. inaan baa kuu dhalatay, barwaaqaa kuu dhalatay. barwaaqaa ii dhalatay, 12 habeen ii dhalatay. maasha Allah. saacaddu markay 12 habeenimo, dadku way damaashaadayeen, dadku waxay ridanayeen rashkoodu, aniguna. waxa weeye tahay. waa la ridaysay. halkaasaan ka ridanaya dhakhtarka. adiguna halkaasaad ka ridanaysay rashkaaga. aad iyo aad, aad iyo aad. kolley qof ay inaan u dhalatay waa qof barwaaq u dhalatay bay ila tahay, anaguna aad baan kugu hambalyeynayna. aad iyo aad, aad iyo aad, walaal aad iyo aad baan ku hambalyeynaya. adiguna TV-gan aad baan u jeclay. madaxdiisana waxaan doonayaa inaan la soo xidhiidho. dee bal xerta ma garanaysaa. haa. aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahadcelinaynaa. kolleyba bulshada inta ku xidhan TV-ga ku xidhan Kalsan TV aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. hadduu nahay Kalsan TV iyo halwadayaashiisa iyo kolleyba dee kulli anagoo isku wada duubanba aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa baan leenahay. anaguna mar walba waxaanu diyaar u nahay in aanu idiin soo gudbino bulshada in afka Soomaaliga ku hadasha meel walba oo ay dunida dacaladeeda ka joogto. waxaan jecelnaa inaanu idin qancinno oo aanu idiin soo gudbino wax faa'iido idin leh. kolley hadday noqoto dhinaci madadaalada, hadday noqoto dhinaci dhaqanka, hadday noqoto dhinaci wacyigelinta, hadday noqoto dhinaci dee wararka la kala helayay, wax walba kolleyba diiniyan xagga diinta wax walba waxaan jecelnaa inaanu idinka qancino oo aanu idin soo gaarsiino. haddaanu nahay Kalsan TV aad baan idinka mahadcelinayna. runtii waxyaaba fara badan baa jira oo aanu taqaana doonayo in aanu halkan isku weydaarsano oo aynu ku qaybsano. sidii inanku sheegay maxamuud sheegay, barnaamijku maaha salaan oo kaliya. barnaamijku waxa weeyaan waa murti iyo madadaalo in aynu halkan isku weydaarsano oo aynu ku qaybsano. kolleyba dabcan heesihii, hadday noqoto gabayadii, hadday noqoto dee kolleyba badan dadku waxuu badan yihiin ba heesihii u badan yihiin oo kolleyba dadka intooda badanba waxaa iska wada hayaba waxaa iska wada haya jacayl wax la yiraahdo. marka kolleyba heesuhuna dee jacaylkii bay ku dhagan yihiin mugta. soo tira. halo, asalaamu calaykum. halo, asalaamu calaykum. waalaykum asalaam walaalo. waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. magacaaga sheekadaygii soo hadlaysiin. walaal magacaaga waxaa la yihahdaa Kaltuun Caydiid. waxaan deganahay magaalada Birmingham. Kaltuun Caydiid. waxaan doonayaa walaal inaan salaan hambalyo u diro magaalada Hargeysa. hayway walaal macaan soo daa. gabar yar oon ayeeyahay hodan deeq iyo ninkeeda oo isku meersadeen magaalada Hargeysa. walaal waxaan leeyahay guurkii lagu raago ee lagu reeyo ee barwaaqo leh Allaha idinka dhigo. aamiin, aamiin. idinkana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. aamiin, aamiin. miyaad jirta wax kaloo nagala qayb qaadanaysa inantaa laftigeeda miyaad hees u qaaday? aad iyo aad. kolley halkoo hambalyada markaad diraysid halkoo heesna wada raacin kartaa faamliga. kuu furan tahay fursadaasina Kalsan TV waa kuu furay. hambalyo kaliya maaha, heestiina wada raacin kartaa bay ila tahay. kolley anaguna waxaanu leenahay noqda kuwii isku raaga, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, ku noolaada bashbash iyo barwaaqo. awlaad dalkooda iyo diintooda anfacdana in Ilaahay idin kala siiyo. dhammaan ummadda islaamka intii isguursanaysaba waxaanu leenahay dee noqda kuwii lagu reeyo ee lagu nagaado ee bashbash iyo barwaaqo laga helo. halo, asalaamu calaykum.
أصحابتي تي في قال ليس هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله بانكم مغلية قالت تي في من سكير قابي كيف تيجي على السعور هلو ويه ورحمة هاكلتوني ايد بانكو السلامي والله walaal aan aad iyo aad baan ku salaamay aadna waan ku soo dhaweeyay walaal magacaaga yahay ka salaaysiin jarmalkan ka soo leeyay sahal balaay inankii ku heesi jiray ma oo boqol soo hadlay jan walaal termani walaal aad baan ku soo dhaweeyay walaal macan ii soo dhaw caaw maxaad caashan digala qayb qaadatid wallahi horta inaan ummada nabi maxamed oo dhan salaamo meel walba joogan horta magaranaysa walaal masha allah imkan codkaaga gartay adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa caawa xabir heesaan kuu qaadayaa ma garanaysaa soo daa soo daa waan ku sugayay baryahana ilama ka hadale codkaaga imkan gartay moogtay soo daa walaal macan nafti laygu dhabi iyo nafti laygu dheerashay nuxurkii galgacalkiiyo naxweyhii jacayl naxli caashaqay masiyay ma nuuraay manka malka daaraay bar wadnaha ku taalo lagu laday dhexdiisaay sii baan kugu nugulo waad igu dhex nooshahay galtuun walaashi aad baan kuu salaamay wallaahi t v ga kalsan shaqaalihiisa aad iyo aad baan waa salaamaya t v ga waa t v aad iyo aad aan ugu xidhanahay mar walbaan la hadlo mar walboo soo fadhiisto waan ku daawadaa ma garanaysaa walaal thank you very much walaal aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa ana aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad aad iyo aad dhammaan tiimba aad baan idin salaamayaa aadna waan idinku mahadcelinayaa dhammaan tiimba kolleyba anigu waxaan ahay fanka waxaan ahay germany kolleyba germany dadka igala soo hadla aad iyo aad bay ufara badan yihiin ana waxaan leeyahay dadka germany ku nool aad iyo aad baan idin salaamayaa aadna waan idinku mahadcelinayaa mar walba qalbiga iyo niyadda ayaan ka soo salaamayaa thank you very much baan idin leeyahay meel walba oo ah ummadda soomaaliyeed ee barnaamijka ku xidhan ee dunida tacaladeeda joogta aad baan ugu mahadcelinayaa hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum qofkaas wuu ka baxay bay ila tahay kolley kolley iyo kolleyba halkan waxaan usoo wada fadhiisanay oo aanana halkan usoo fadhiistay adinkuna ah mataqaana ay halkan igu soo fadhiisateen in aan halkan ku wada qaadano caweyska dabcan caweyskuna maaha in aynu hees iyo salaan iyo hambalyo keliyahe waxay tahay in aynu sideyni kale wada qaybsanno bal haddee waxa ka socday gugagii dhaweyd oo dhan haddii la yidhaahdo codkaaga ma tijaabisay weliga bal hadda ma ku dayday inaad cod macaantaad hees qaadi kartid haye isagoo life oo aan music lahayn oo waxba lahayn wax ka macaani ma jirto bay ila tahay marka dad fara badan ayaa barnaamijka halkan ku xidhan oo nala soo hadla hablo fara badan oo waxaa jira aad iyo aad u cod macaan oo ila soo hadlay inama fara badan iyaguna waxaa jira iyaguna codkooda dahabiga halkan igala soo qaybsaday haddii kasoo hadlayaan africa haddii kasoo hadlayaan australia haddii kasoo hadlayaan europe iyo america intaba dee waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamijkeeni wuu idiin furan yahay waana fursad aad haysatid inaad halkan igula qayb qaadatid oo aad igala qaybsatid dee murtidii iyo madadaaladii oo aynu halkan ku wada qaybsanaynay codkaagana kolleyba haddaad soo tijaabisid oo aad halkoo heeso aad iyo aad umacaan sidii imika dabcan inamadii heesa iyo kaleba aad qac kasoo siisad soo dirtid kolleyba qof waxley maalin buu istijaabiya marka dee kolleyba waa tijaabadaaso dee weynaysa sugaynaabay la tahay aniguna adinkaan idin sugaya adinkuna aniga ay sugaysaan meesha waxaan wada fadhiisanay inaynu ku wada qaybsanno dee hallo hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalay waran walaal macaan aad baan kuu salaamaya aadna waan kuu soo dhaweynaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid walaal waxaa la yidhaha meel cabdillaahi faarax amaaley walaal aad baan kuu soo dhaweynaya amaaley walaal halkaad igala soo hadlaysaa switzerland walaal switzerland walaal aad baan kuu soo dhaweynayaa macan waa qofkii ugu horeeya switzerlandwalaal halkan waxaan ka ya waa qofkii ugu horeeya switzerland igala soo hadlaa tahay haa aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macan maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa halkan walaal waxaan ka salaamayaa waa salaam baan wadaa haye walaal soo daa
walaalka waxaan ka salaamayaa abe cabdillaahi faarax cilmi ay hablaha iyagoo dhan kulli ilmi cabdillaahi oo dhan waan wada salaamayaa hadday maqleen adigana walaal waan ku salaamayaa macaane hees madii soo deen heesaa ma soo deysaa maya walaal macaane adiga laftigaaga mucod fiicanta ma nagu luqeynaysaa hees alla may soodkayga xunnaada cod ma hayo tijaaba la yirahda meesha waa la isku tijaabiya ma taqaani miyaa karsan tv waa tijaabi ha imikaalka qoraalka arkaya ya waa codkaagi tijaabi imikaalka qoraalka arkaya walaal sax sax ee bul hees inabl ayaana codki bul codkaagi tijaabi ayaana hees nabalu heesi inantaas dug inanta ba heesise haye naanagu heesana ma maqaano de aadi aad ayaa u mahadsantihiin amaal aad baan kugu mahadcelinaya switzerland intaan barnaamijkan fadhiyo waa switzerland qofki ugu horreeyey igala soo hadla aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa aadna waanu salaamayaa waxaan leeyahay bal hadda kusoo noqo oo codkaaga waxaa tiraahda soo tijaabi akeen kolleyga cod iyo kolleyga hees way kugu jiraan way ka buuxaan laakiinse dabcan telefoonka waa ka go-ay aad baan ka xumaa aad iyo aad baan uga xumahay daawadayaal waxaan idinka halkan idinku hayaa kilibyo ah aan doonaya in ay la qaybsataan oo ay la daawataan hargeysa inar kasoo diyaariyay sidaan markii horeba idinku sheegay fanaaniintiina saaro ilays iyo caabi mirada car oo hargeysa ku sugan ayaan doonaya inay la dhegeysataan bas ahaatee inta aynan kilibka gudbin qadka telefoonka ku jira doonaya inaan la hadlo hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum hallo hallo asalaamu calaykum walaal waad ku jirtaa qadka telefoonka badanaaba dadku marka ay telefoonka soo galaan qadka waxa weeyaan tv-ga intaad tv-ga daawanaysid ee tv-ga codkiis kugu furan yahay dabcan telefoonkii qofkii ma maqlaysid waa ima kala garan kartid inaan adiga hallow ku leeyahay inaan qof kale inaan hallow ku leeyahy ma kala garan kartid marka in kolleyba codka iska yara gaabiya si aad dhegtiina ugula socotaan inaan adiga kula hadlayo oon adiga hallow ku leeyahay haddii kale de wayna isweydaaranaynaa timekiina halkaas inaga dhacaya telefoon go-ay iyo hallow asalaamu calaykum baynu ku dhamaysanaynaaba ila tahay ku fiican barnaamijku si inagu qurux badanta inaynu ismaqalno runtii aad iyo aad baan idinka codsanayaa aadna waan idinka barayaa kilibkaasaynu wada daawan doonaa bese ahaatee kilibka intaanaynu gelin chance waxaan siinayaa qofka qadka telefoonka ku jira hallo asalaamu calaykum calaykum assalaam wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal aad baan kuu soo dhaweynayaa aadna waan kuu salaamayaa magacaaga haga iyo soo hadlaysid waan ku dhawaahay walaale aad baan kuu salaamay marka hore ana aad baan kuu salaamayaa maxamed baa la yidhaha waxaan kasoo waxayaa soomaaliya maxamedo soomaaliya maasha allah soomaaliya ka xagee puntland puntland walaal aad baan kuu soo dhaweynayaa maxamedo maxaad jeceshay caawa inaad igala qeyb qaadatid waa ku dhawahay marka hore adigaan ku salaamayaa inta bacdii waxaan rabaa inaan faallo ku darsado programkan annana aad baan walaal kuu salaamayna haye walaal uu kuu furan yahay marka hore programkan waa program qurux badan runtii qof shidan ma ay waddo laakiin xoogaa waxaad moodaa wax inuu yahay wax la yidhaahdo soomaalida xoogaa dadka heesa waa ka weydiin siinayaan oo waa soo diinaysaan laakiin idinka ina heesaa soo diisaan maxaa ku didin walaal anagu heesaa waxaanu ku didnay hees ma diidin laakiin waxaanu diidnay heesta musica wadata sideedii musica la socdaanu diidnay laakiin maanaan diidin hees caadiya hees caadiya waad qaadi kartaa hees caadiya waad qaadi kartaa codkaaga macaan ilaahay kusii waad ku luqayn kartaa maa aad iyo aad baad umahadsan tahay aadna waan kugu mahadcelinaynaa maanaan diidin hees hees oo waxaan idinweydiinaynaa waan leenahay noo qaada hees laakiin waxaanu yacnii diidaynaa haddaanu karsan tv nahay hees oo musiceed wadato oo lasii daynayo dabcan kolleyba diiniyan maxay tahay waynu inoolama ogola
marka in kulliiba in tabar yar oo xaggaas oo kale ayaan mataqaanay ku xidhnay in laakiin codkaaga macaan Ilaahay ku siiyo bila music dawad ku luqayn kartaa in taasi waa hees weeyaan way qofku originally qofku markuu istaskareynayo doonayo inuu heeso dacad buu ugu luqayo way kamanka qofku markuu tumanayo kamanka iyo marka music kale oo farabadan lagu tumayo uu kala cod macaan yahay marka adiga oo saafi caadi tahayna waad sii kala cod macaan tahay ila tahay marka codkaaga dee macaan dabcan haddaad doonaysid inaad halkan ugu luuqaysid maanaan diidin runtii wuu idii furan yahay qofkii doonaya inuu hees qaado wuu furan yahay waa waxyaabaha hadii weydiinaya halkan uu fadhiyaan leeyahay mar walba dee soo daaya heesta runtii aniguna aad baan idin soo dhaweynaya aad iyo aadna wadiin dhegeysanaya labadiidii dhegoodba wuu idiin furan yahayn runtii aad iyo aad baan mahadsantihin waxaan jecelahay imika inaa ila daawataan clibkii أنا الله سعى أمام السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله السلام ورحمة الله وبركاته هلا هل كانت جلسة هل سي مقعي قولا السلام مقعي قولا عبد الساق محمد بغدادي عبد الساق محمد بغدادي ولا الآد بكوسو دويني هل كانت جلسة هل سي سيدو كلهون وآد بانكو سلامي وحكا لسوهان لي أبا ميلان إيطاليانيا talyaaniga walaalo aad baan ku soo dhaweynayaa walaalo ee ku soo dhawo Carlson TV maxaad doon saacawayneed gala qayb qaadatay waa dhawaan kuno aad baa u mahadsantaa run ahaantii barnaamijkana waa la socday ilaa caawde barnaamijka kolay aduu waxba kaga hadlaysay laakiin dadku waa qayb baleenka laga hadlayo dhaafsiisan iyo dad adiga kugu dakhran bay isugu jiraan inba ma garatay barnaamijka walaalo wuxuu yahay barnaamijka walaalo waa ku naso Carlson TV waa madadaalo waa heeso waa dad doonaysid inaad noo sheekaysid farxad salaan intaba ku kooban yahay marka adigu qayb alaale qaybta doonaysid inaad gaga gashid adiga qayb qaadatid halkan baa ku fadhiyay waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawo wallaahi run ahaantii horta marka hore waa mahadsan tahay in adeer aad iyo aad baa umahadsan tahay ugu horrintii adaan ku salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa bahweynta TV-ga Carlson TV dhammaan shaqaalahooda ma garatay maasha allah anana aad baan kuu salaamayna walaalo waxaan kaloo si gaar a u salaamayaa mujaahidka Carlson mujaahid cabdigood mujaahidkaas caawa makaaga dhow yahay cabdigood abes ya cabdigood si gaara in ay igu salaantaan jeclaan lahaa insha allah reer talyaani waliba reer minaan aada bay kuu taageeraane ana aad iyo aad baan kaaga qaaday aadna salaantaano waa kolleyba wa salaan waa qaana wadii dhiibtay waan gudbinayaa aniguna kun maxaad kaloo jeceshahay in nagala qayb qaadatay walaalo runtii barnaamijku kolleyba markaanka mar soo fasa mar walba waan idiin sheegay waxyaaba uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha barnaamijku uu yahay iyo wuxuu ku socda kolley haddaad halka akhrisatid ku naso Carlson TV waxay kula tahay ay kula geliso waad iska garanaysaa bay ila tahay aniguna mar walba waan idiin explain gareeyo waan idiin sheegaa wuxuu yahay barnaamijku in aanu halkan ku wada nasano ku wada farxno ku caweyno oo aynu hadda doonsino heesi iyo saami iyo hallo salaamu calaykum hallo salaamu calaykum walaalo fiican ku salaamayaa ana aad baan kuu salaamay aadna kuu soo dhaweeyey walaalo magacaaga aad kala sahlaysay hallo hallo ha ku mashquulin baan kun leeyahay shaashada agtaada taalla mar horena wallaahi waan ku soo celceliyey in aa igala socotaan hadaa telefoonka soo garaadaan xagga telefoonka dhegta oo aanan shaashadan in aan idin sii eegin because anigina halkan baan hallo idinka leeyahay adinkiina meel kale ayaa ku muqatay marka waqtigii halkaas inaga iskaroobaya aad baan ku xumahay waxaan doonayay imikana inaynu clipkeenii wada daawano oo aan inoo saaro saadiq inuu inoo saaro clipkeenii aanin soo diyaariyey waxa weeyaan sahra ilays iyo aabi mira dacar oo hargeysa ku sugan oo hees inoo qaadaya waxaa loola jiray heesta marka talatali
saas ayaan aad iyo aad idinku soo dhoweynayaa oo aan idin leeyahay bal ila daawada. Waa heese aad iyo aad u macaan, runtii aanu kun jeer ayaan kusoo ceshadeen daawada. Adinkuna waxaan jeclahay in aad ka heli doontaan oo aad ila daawan doontaan heesa. Runtii bas hadda intaanaynu heesa u kelinin, malaha waxaan umaleynayaa qadka telefoonka ayaa ku jira oo la leeyahay qabaalo. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Xagga cilad clipka ayaan doonayaa markaa imika inaan u saarno aabimirad dacar iyo mar dhaweyd su-aashu waxaad maxaad ka kaaftoontay iminkana bal waxaad daysay haddaan kula maqalno. Ku daayay dadnimo moogee ku daayay darsadii bartee ku daayay tarin culusoo dartaya markadiidaan ku daayay dukhiyakiyon ku daayay dibna xidhayon ku daayay dantaydii garto ku daayay ku daayon ku daayay dannimo moogee ku daayay darsadii bartee ku daayay tarin culusoo dartaa markadiidaan ku daayay dukhi hakiyon ku daayay dibna xidhayon ku daayay. Farabadan iyo kilibo kale oo farabadan ba waan idin soo diyaarin doonaa bay ila tahay. Wiiga dambe ayaanu halkan isugu iman doonaa haddii ilaah weyne waaxidka uu inoo daayo nafta. Waa aniga oo Katuun oo idinkaga tegaya dhinaca kamarad waxay fadhiyay Saadiq oo aan aad iyo aad u mahadcelinayo. Aniga oo Katuunana waxaan idinkaga tegayaa wiiga dambe intaynu halkan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.